waxaana keenay khilaafkii ke ka dhashay warbixintii ay soo gudbiyeen guddigii maaliyadda iyo n kala diriddoodii intaa kadib guddoomiyaha baarlamaanka oo maqnaa intii uu yimid haddeer cilad weyn inay jirto ma aaminsani oo uu usii baaqdo waxaa jiray work shop nu n d b iyo hay-ado kale ay qaban qaabiyeen oo ay tababar ugu fureen guddiga joogtada ah iyo xubno kaloo baarlamaanka ah si oo maanta laftigeeda socday marka waxaan u maranya inay qeyb ka ahayd in work shopkaasi soo dhammaado laakiin hadda cilad ama sabab uu usii xiran yahay oo gaar ah ma garanayo an ogahay ma jiraan wax fariimo ah oo guddoonku in kugu cuurdaarayo baaqashada kulamada oo maalmihii hore laydiin diray may ma jirin xaqiiqatan lama odrannin wuu baaqday oo beri shaqa ma jirto oo kale ama maanta ma jirto shaqana lama odran taasina dee waxay qeyb ka ahayd khaladkii uu sameynayey nguddoonkii markaa talada sii hayey marka waxaa lasoo diraa fariin marka <t> uu jiro golahu laakiin sidii uu u dhacay khilaafkii maalintii ugu dambeysay ee sabtidii hore lasoo dhaafay wax fariyanoo dambe oo lasoo diray ma jirin xildhibaan adiga xubin kama tihid guddiga maaliyadda oo warbixinta la wadaaga golaha shacabka warbixintaas haddii aad akhrisay saxaa ahansheeda siduu ah sidaas u arkaysay warbixinta gudiga gulaha ay la wadaageen waa su-aal fiican runtii gudiga maaliyadda guddi aanu naqaanay buu ahaa shaqadiisa iyo firfircoonidiisa muddo ku dhowaad labo sano ah ayuu guddigaas shaqaynayey waxaadna ogtihiin bajeedyadii la ansixiyey edowladdu ay ku shaqeynaysay ilaa iyo hadda gudiga ay soo mareysay ee lasoo diyaarinayay ee dib u egidi ku sameynayey gudigaasu ahaa ciladdu waxay uu noqotay markii ay arkeen khalad vaalid ah oo yiraahdeen war xukuumadday sidaana khalad u jiraa ayaa maaratay dhibaatadu ka dhacday waxaadna moodaa inaysan xukuumaddu diyaar u ahayn

isagu waxma diyaariyo baad ma qoro mana dejiyo mana qaybiyo gudiga maaiadu oi w ama sida gudyada kao baamaaba diga maaiadu wxuu egaaa qorhihii baad ama karah ee la dejiyey inay dowladu ku shaqayso n ma dhaaaaa oocaas aaa iy ak biy a ega mara ma lagu bxiyey wixii la qoondeyey meeshii logu talagalay ma lagu biy mise lgma bxin waa ay heegeenna waae waxaa jira dhaaao meehii loo qondeye meel aan ahayn lagu biiye iyo aaaad aan lagarananba meelkubeen oo yalabaainoaa arawaa noocaa w yag a samasan karaa ama ay ka aesan karaan maaa awa ka egao kasoo saara alad s waa yihiinba waa warbixinta iyo statementiyada ay hay-adaha ku shaqalay sida wasaaradda maaliyaddu ay iyaga u keento bay dib u akhriyaan akoonnada wax laga saaray iyo meelaha lagu bixiyey intaa unba iya wax ka sheegi karaan marka lama odran karo guddigu isagaa wax khalday lama oran karo ee waxaad moodaa inaysan dowladdu diyaaru ahayn khaladkeeda inay qaadato oo shacabka ay uga garbaxdo kharashkan meeshay ku bixisay waa intaa ciladi jirtaa haddii sida xildhibaanada qaarkood ay ku doodayaan lasoo marsiiya warbixinta mar kale habraacyadii loogu talagalay oo markii horeba qaladaad uu ka jiray sida gudoonku uu sheegay suurtagal mata markale golaha la horkeeno oo laga doodo sidaasna loo dhaqaaji de taas horta waxay ku xiran tahay qaabka hadda maadaama gudoomiyuhu u maqnaa gudoomiyuhu isagaa wuxuu yahay horta hogaanka golaha baarlamaanka isagoo la tashanaya gudiga joogtada ah warbixintani xaqiiqada ay xambaarsan tahay wax laga indhasaaban kara ma aha marka waxay ku xiran tahay gudoonka iyo gudiga joogtada ah inay ajindaha kusoo daraan marka waa macquul in lagu soo celiyo inkastoo aysan xukumadu raalika ahan dmoodia ukuumad ina ushaqeynsosidii dictatorkii oo ay baarlamaankii soo faragelineyso oo ay dadkii abaysosidawwadmeelaha kale e maamulgoboleedyada oo kale ayaa waa moda ina damaan isnatirso huruucda dalka u yaala oo ahad ina dhowraan oo ahad huruucdii iyagu ay kursiga ku yimaadeen marka xogtaasi weli horta shacabka wuxuu baahan yahay in laga qanciyo lagamana qancin marka anaga laftigayoga waanu jecelnahay in maadaama ay qusayso corruption iyo musuq masuq in annagana laga qanciyo shacabkana laga qanciyo aad baan u daneyneynaa wyo xildhibaane gudiga maaliyadda oo ka mida gudiyada golaha ugu muhiimsan haddii sidaas lagu kala diro maxay tahay wax kale ee ladinka filanan guddigan horta

guddigaana shaqadoodii sidadi usii wadan karaan xildhibaan kooramka golaha shacabka mamarka qaarkood koro la-aan <laughs> aya u baaqdaa ma marka qaarkoodna number aada u badanay yimaada maxay tahay sababta keeneysa in marna farkigaas uu hooseeyo marna uu kordho runtii waa iska cadaan dadkuna waa fahmi karaan dabcan baarlamaanka la <laughs> socda tiro ku dhow ilaa lixdan baa waxay ku jirtaa golaha xukuumadda marka xukuumaddu ay dan leedahay wasaaradaha o dhan quful baa lasoo saara ee baarlamaankaa loo soo diraa si markaas waxa ay xukuumaddu rabto ay u hirgeliyaan marka dambana waxa aysan rabin inaysan hirgelin ma tegayaan oo shaqadooda ay aadayaan marka dhibku horta halkaasu ka taagan yahy oo qofkiibaa maaratay laba institution oo aan isqaadi karan ka wada tirsan marka taasaa keeneysa ooramku inuu marna kaco marna dhaco waliaba ay jiraan wa intaa ka baxsan ooooo dad ama caafimaad ku maqan ama duruufo kaleo khaasa ku maqan ay jiri karaan lakiin inta joogtaa hadday wada joogaan ooramku mar walba waa ficnaan lahaade e talada ugu muhiimsan waxaa weye xukuumaddu inay faragelinta barlamaanka kadayso in aysan dani ugu jirin inay baarlamaanka ay farageliso inay xisaabta ku darsato xukuumaddu wanaageeda iyo iyo xumaanteedu inay ku qiimeysan tahay institutionnada jira siday u shaqaynayaan haddii baarlamaanku uu noqdo wax aan aan maaragtay n combetansigiisu iyo shaqadiisu aysan sax ahayn oo khilaafkiisa iyo murankiisa iyo sqabsigiisa iyo shaqola-aantiisu ay badan tahay taa macnaheedu waxa weeyaan xukuumadduna inay la mid tahay baarlamaanka ama ka hooseyso marka yaysan u malaynen xukuumaddu baarlamaanka oo iskhilaafa oo burbursani

baan kula talin lahaa oo baarlamaanka ay faraha ka qaado shaqadiisa u qabsado iyaduna ay ku dadaasho inay caadi ula shaqayso